daawadayaal ku soo dhawaada Somalish News. Muuqaalada aad soo aragteen waa baarlamaanka Jarmalka oo laga qaaday sawir 1945 markii uu dhamaaday dagaalkii labaad ee adduunyadu. Goobtan aad arkaysaan waa magaalada Berlin ee caasimadda Jarmalka oo burbur xooggan ka muuqdo, waana meelihii ugu darnaa adduunyada ee sida xun u burburaa waqtigaasi. Halkani waa safaaradaha meesha ay ku yaalaan. madaxweynahan waa Lenin, waa madaxweynihii Ruushka ciidamadii qabsaday bariga Jarmalka xukumayay. Daawadayaal, hoteelkan aad arkaysaan waa Aldion Hotel, waana hoteelada ugu caansan magaalada Berlin oo markaasi sidaasi u gubtay, baabuurtana ay gubteen, laakiin muuqaalkiisa hadda uu sidatan u eegyahay casriga ah. Waana hoteelada ay kusoo degaan dadka magaca adduunyada kule ee soo booqda caasimadda tan Berlin, waxaana dib u dhis ku sameeyay waqtigii dambe haweenkii ku sugnaa waqtigaasi Jarmalka oo u guntaday inay dhisaan dalkooda, maadaama raggii ay ku baaba'een oo ay ku dhinteen, askarna loo kaxaystay waqtigaasi. 35 milyan oo qof dad gaadhaya oo Jarmala ayaana ku dhammaaday sida ay qorayso taariikhda laga sameeyay dadkii dhintay ee waqtigaasi dagaalada ku baaba'ay Jarmalka. daawadayaal, waxaad arkaysaan waxa weeye baarlamaanka Jarmalka oo ay ku hor sugan yihiin ciidamadii waqtigaasi qabsaday bariga Jarmalka, gaar ahaan Berlin, Brandenburg, Saxon iyo gobolka Bayern. si kastaba ha noqotee, ciidamadan ayaa ka soo jeeday dalkaasi Ruushka, waxayna ku sugnaayeen wadankani ilaa laga gaarayay 1989. waa kuwan iyaga oo sawiro xasuus ah ku galayay burburka taalooyinkii uu lahaa hogaamiyihii dalkaasi ka cararay ee la odhan jiray Adolf Hitler. Jarmalku wuxuu kaga duwanaa wadamadii kale ee burburka adduunyadu soo gaadhay. waxaa dib u dhis ku sameeyay haweenka oo gacantooda ku dhisay muddo gaadhaysay 20 sannadood. haweenka ayaa waxaa soo haray kaliya iyaga iyo caruurtii, maadaama raggoodii loo kaxaystay ciidan ayna ku baaba'een dagaalada, wixii noolaana ay ku dhinteen xabsiyada. waxaa la arkay meel kasta oo Jarmalka ka mid ah inay dhisayeen haweenka oo dhexda u xiranaya ayagoona cidna mushahar ku siinaynin. haweenka Jarmalka waxaa iyagana sidoo kale la siman haweenka Soomaaliyeed oo gacanta ku hayay 30 sannadood ee u dambeeyay burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre. wixii ka dambeeyay oo dhan waxaa gacanta ku hayay dalka Soomaaliya haweenka 90%. daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa goobta la yiraahdo Potsdam Platz ee tareenada S-Bahnka laga raaco magaalada tan Berlin oo waqtigaasi burbursanayd, balse hadda sidan u eg.
Jarmalka ayaa wuxuu kaga duwan yahay adduunyada kale muuqaalkan hadda aad u jeedaan oo ah 1945 oo muddo hadda laga joogo 27 sano iyo 73 sano ku dhow sidan u dhisnaa haddana ay jiraan dhismayaal ka horeeyay oo la dhisay 1700 dowladaha dunida saddexaad ayaa iyagu wali halkoogii aan ka sii hana qaadin laga reebo waxoogay wadamada galbeedka Afrika iyo qaybo kamid ah bariga Asia si kastaba ha noqotee Jarmalka ayaa wuxuu soo maray xaalado macaluul iyo dhibaatooyin fara badan oo isdil ah waxaana hadda ka hor ka jiri jiray wadankani boqortooyooyin soo maray gobolada Jarmalka qaarkood sida boqorkii Bayer iyo kan kale ee Niedersachsen wadankan oo marxaladahaasi soo maray ayaa haatan ah wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunyada waxaa taariikh aan ka wareysanay oday ku dhaqan gobolkan Berlin Brandenburg noo sheegay in ay jireen qoysas Soomaaliyeed oo waqtigaasi ku sugnaa ay burburku ka dhacayay ama dagaalkii labaad ee adduunku uu ka socday qaaradda Yurub magaalada tan Berlin dib u kulmi doono hawada mar kale waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo